daawadayaal ku soo dhawaada mar kale waa xulay xaqiiqo oo aad dhacdooyinkii u dambeeyey ee caalamka ka dheehataan Alol Media TV. Taariikhdu waa 27-kii January 2022. Colaadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka ee taageersan dalka Ukraine ayaa gaadhay heerkii ugu xumaa, hanjabaad iyo dhoolatus ciidan kuwii abid laysku adeegsado. Waxaa haddaba yaab iyo ama kaa keenay falcelin uu dalka Jarmalku kaga falceliyey qaladhaan ay u soo dirsadeen madaxda dowladda Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaan hore uga qayb qaadan wararka warbaahinta laysku dhaafsanayay ee Ruushka iyo reer galbeedka, iyadoo loo badinayo sababtu in ay tahay kala iibsiga suuqa gaasta oo Jarmalku 80% gaasta uu isticmaalo in uu ka helo dalka Ruushka, gaastaas oo uu u kala isticmaalo waxyaabaha sida hiitarada laysku kuleeliyo xilliyada qaboobaha, cunto kararsiga, iyo waxyaabaha la halmaala. Dowladda Ukraine ayaa iyagoo og arrintan haddana ku soo cabaaday Jarmalka dhowr goor, iyagoo ka codsanaya in hub iyo saami taageero oo kale ay si degdega u soo gaadhsiiyaan. Falcelinta dowladda Jarmalka ay kaga falcelisay ayaa kama dambaystii noqotay in ay Ukraine ku caawiyaan 5,000 oo koofiyadood. Wasiirka cadaaladda Jarmalka oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadani caddeynayso in Jarmalku garab taagan yahay, buu yidhi, saaxiibadooda Ukraine. Waxaana si kulul uga jawaabay arrintan mayorka caasimadda Kiev, Vitali Klitschko, oo sheegay in koofiyadani isaga ay ku noqotay af kala qaad. Waxaanu su'aal weydiiyey madaxda Jarmalku, maxay soo diri doonaan, buu yidhi, marka dambe ma barkimooyin. Falcelinta Jarmalku kaga qayb qaatay qaladhaanka Ukraine waxay si dadban dhiirigelin ugu tahay ciidamada Ruushka oo hadda ku soo xumaya xuduudka ay la wadaagaan Ukraine. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyagu sheegay in weerarka Ruushku noqonayo mid lafjab ku ah, buu yidhaahdeen iyaga laftigooda, haddii uu ka dhabeeyo rabitaankiisa ah in Ruushku uu qabsado caasimadda Kiev. Dadka Ukraine ayaa iyagu ku hawlan sidii ay isugu diyaarin lahaayeen weerar kama dambaysa oo dalkooda uu ka soo qaado Ruushku, iyagoo sheegay in intaa hal shaqsi uu ka dhaqdhaqaaqayo aanay marnaba isu dhiibi doonin, bay dhaheen dowladda Ruushka. Sidoo kale, hadallada cagajugleynta leh mooye macda awoodaha reer galbeedku rabaan in ay wax kaga qabtaan riyada Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu cunaqabateen shaqsi dusha ka saari doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale, hay-adda lacag kala iibsashada ayaanu ka xayiri doonaa, bay yidhaahdeen dowladda Ruushka, taasoo ku adkeyn doonta in ay wax ka soo iibsadaan amaba ay ka iibiyaan caalamka intiisa kale. Murankan iyo khilaafkan ayaad moodaa in labada dhinacba ay dhanka kale iska adkeynayaan. Reer galbeedka ayaa dhankooda iska dhiga tiraya cabashada Ruushka ee ku aadan in aanay waddamada xuduudka la wadaaga ku darin ururka ciidamada midooda Yurub iyo Maraykanka ee NATO, taas oo keenaysa in xaaladdu gaadho mindi mindi ku taag oo markaasna xaaladdu cirka isku sii shareerto. Intii xaaladani ay soo xoogaysatay kadib, ma jiraan wax isku day ah ama hadallo laysdhaafsanayo oo xaaladda lagu dayayo in lagu xakameeyo ama lagu soo dejiyo wax gaas dab lagu shubay ka sii dhiga mooyaane. Cabashada Ruushka, Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedku iyagu waxay kaga jawaabeen in NATO yahay albaab furan, islamarkaasna waddan kasta oo soo codsada ay qiimeyn gaara ku sameyn doonaan xaqna ay waddamada reer Yurub ay u leeyihiin in ay ku soo biiraan ururkaas. Si aad u heshaan wixii dhacdadan iyo kuwa kale ee caalamka ka soo kordha, fadlan nagu soo biir haddaanad hore nooga tirsamay adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtada. Inta kulankan, kulanka xiga aynu ku kulmi doono gebi ahaanba, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Alla.